waa maalintii ugu horeysay ee aan arkay madaxweynaha oo khudbadiisa ku bilaabaya alxamdu lilaahi warabbilcaalamiin. Maanta waay taariikhdu tahay 12 bishii 8aad 2022. ugu horeyn waxaanu mar labaad tacsiyadaynaynaa muwaadiniintii lagu dilay mudaaharaadkii nabdoonaa ee salmiga ahaa ee asxaabta mucaaradku ku baaqeen shalayna shacabweynaha, qeyb weyn oo shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u soo bannaan baxeen. Mashaqada dad badan, dadna way ku dhinteen, dad badanina way ku dhaawacmeen. Dhimashadu iminka waxay maraysaa 7 hargeysa lagu dilay, 3 burco lagu dilay, iyo nin lagu dilay Eerigaabo. Waxaa dhaawacu uu dhaafay 110. Maanta waxa aanu ku booqanay cusbitaalada Hargeysa, dhaawac fara badan laga bilaabo cusbitaalka weyn ee Hargeysa iyo dhowr kale cusbitaal iyo xaafado, dhaawac badan oo rasaas nool lala dhacay. Gidigood waxa lala dhacay rasaas nool, maaha tii plastiga ahayd ee caaga ahayd. Qaar waa laga soo saaray oo rasaastii waa la hayaa ku dhacday, qaarna weli qalliin bay sugayaan. Waxa aanu baadi doonnay askartii oo aanu iyaga qudhooda doonaynay inaanu booqanno, uu madaxweynuhu 26-ka ku sheegay. Uu yidhi waa la dhaawacay. 4 cusbitaal ee aanu tagnay maanta askari keliya kumaanu arag oo dhaawac u yaalla cusbitaalada. Dhakhaatiirtii iyo bahdii caafimaadka markaanu wareysanay waxay noo sheegeen in dhowr askari ay arkeen oo dakhare yaryar iyo nabarro yaryar qabay, laakiinse waxa madaxweynuhu uu sheegayo ee uu xalayto ummadda la soo horfadhiistay aanay cidina arag. Waxa ayaan darro ah annaga oo la galay ballan xukuumaddan uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi, oo aqbalay mudaharaad fara badan oo ayagu ku adkaysteen, oo ka mid ahayd mudaaharaadka in xarumo gaara lagu sameeyo. Adduunyada meel kastoo mudaaharaad lagu sameeyo, cidda la mudaaharaadayo iyaa lays hortaagaa, hadday tahay guriga cad ama White House-ka Maraykan iyo hadday meel kastaba tahay. Qofka laga cabanayo ee la mudaaharaadayo iyaa lays hortaagaa. Laakiin waanu ka yeelay annaga oo wax fara badan xeerinayna. Dadka la laayay shalayto ee Hargeysa lagu laayay xarunta xisbiga wadani horteeda iyaa rasaasta lagaga furay, sunta lagaga furay, laguna dilay. Marka taasi waxay muujinaysaa ku talagal xukuumadda ka timi xaggeeda. Madaxweynuhu wuxuu doonayay intuu dilka iyo dhaawac geysto inuu sidii uu xalay TV-ga u soo hor fadhiisto oo uu yiraahdo mudaaharaad dambe lama soo hadal qaadi karo. Mudaaharaad dambe oo mudaaharaadkaynaan aqoon, cidda aan mudaaharaadka aqoon iyo sida shacabka loola dhaqmo waa madaxweynaha amarka bixiyey. Dadka sida nabdoon dareenkooda iyo cabirkooda ku muujinaya in rasaas lala beegsado oo lala dhaco, kaasaan aqoon sida loo mudaaharaado iyo mudaaharaadku wuxuu yahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi hadallo u eg diinteena iyo dimuqraadiyaddu isma waafaqaan. 4 sannadood iyo barka aan madaxweynaha khudbadihiisa arkayay, maalinta mashaqadaasi dhacday ee dadka raydka la sadqeeyay aan waxba sidan ee aan hubka sidan
suuqa lagu laayay waa maalintii ugu horeysay ee aan arkay madaxweynaha oo khudbadiisa ku bilaabaya alxamdulillaahi warabbil caalamiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin bal dib u dhegaysta khudbadihii madaxweyne muuse afartii sannadood iyo barhkii uu xilka hayay maalintaa dadka la laayay buu alxamdulillaahi rabbil caalamiin khudbadiisa ka bilaabay hadallada uu halkaa ka yidhi ee xisbiga mucaaradkee waddani ku saabsanaa iyo guddoomiyenimadiisa kuwii kulmiye ku jiray dadka kale iska daayo yaa la yaabay waxa aanu maanta sugaynaa 26 askari ee cisbitaalada Hargeysa oo dhan aanu ka soo weynay ee uu ku justify garaynayo falkan iyo faldambiyeedkan uu sameeyey iyo dhiiggan uu faraa la galay iyo dadkan uu laayay isagaa ka mas-uula isagaa amarka bixiyey isagaa sidaa ugu talagalay waxaanu waxaa u samaynayaa siduu kursiga ugu sii fadhiyo tartan la-aan 13 November markay gaadho shacabweynaha jamhuuriyadda Somaliland hadalkii murashaxa madaxweyne yidhi waxba ugu celin maayo mowqifka xisbiga mucaaradka ee waddani waad ogtihiin waa sidaa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro idinku sheegay wixii waree dambena annagaad naga helaysaan halkaas weeyaan mowqifka iyagu halkaas aanu taaganahay dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Somaliland waxaan u rajaynayaa guul